وعنا ونكسن دا وضيال ومركلة يموقال عصب وعد كدا ونيسان ورباين تا ديقا تيوب وركي جدا بي عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي اللي بان كتر سن بارلمانك الصوماليا ايا شيغي لحذاني افرسان كدب ان دادك الصوماليات اي سن هيلي كرين دولد اي دوكسدان اسلامر كانا دولد دي اي تهيمد قيالي كنول او دروفها جراء وجهينين دادك اقوان تلاها اي ملكس تكوها بونانا ميش اللي قو ريجي عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي ايا ولا حوغن كم موجي لحذاني افرسان كدب نظام كدولد نمادة الصوماليا اي هلك او تاقين هاي اساقو شيغي هدي سيدان اي كسي جرت الصوماليا ان عالم كا اي جوجين دونان تاقيرات اي سيان اسلامر كانا دل كان هوري ان لوسي وذي كرين عبد الرحمن او ادو دليل دولد الصوماليا ايا تسالوين دورا اسو قاتي حالة ده دل كجيرا اي دولد الصوماليا سيدا ايسان اوغا جوابي كرين حالة ده سي او انتو ده بدن كوا مسيري او حتى ادكستو اقوانو لي ان لغسو قيب قلين نينين لكن صاحب بدا مدحوينها يقويسك مدحوينها او كليا اي gacanta ku hayaan kiisaskaasi xasaasiga ah bismillaahir rahmaan rahiim lixdani afar sano ayaa laga jooga markii aan ka xoroonay gacanta gumeystaha ingiriiska iyo talyaaniga goboladii waqooyi iyo koonfureedna ay midoobeen dadka soomaaliyeed maalintaas waxay u dabaaldegeen si weyn iyo diilada shacabka iyo hoggaankii siyaasadeed ee xilliga waxay ahayd inay baadi gooban saddexdii gobol ee magneet si loo helo midnimo soomaaliyeed loona dhiso dowlad qaran oo ilaalisa minnimada madaxbanaanida iyo gobnimada ummada Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed waligood ayay deganaayeen gumeystaha ka hor geeska Afrika waa dad isku isir diin dhaqan iyo af iyo akasha intaba ah shacabka Soomaaliyeed maalinta waxay hiigsanayeen inay noqdaan ummada ugu awooda badan geeska Afrika maqaam imaamusna kule qaarada Afrika dunida Carabta iyo dunida Islaamka intaba waxaan mudnaanta siinay raadintii saddexda gobol waxaan ka mashquulnay dhismihii jamhuuriyadii dhalatay ee urdunka ahayd waxaan qaadanay go'aano aan ku dhisnayn xikmad aqligal iyo xisaab aan ku fadhiin taasoo galaafatay jamhuuriyadii urdunka ahayd ma jirto xurriyadda wax la siisto in Soomaaliya loo aqoonsan yahay qaran madax bannaan oo geeyigiisa lagu soo xagudbi karin arrin la ilaasan karo maaha waxaan taa garan kara marka aad aragto dhibaatooyinka haysta shacabka walaalaheen ee reer Falastiin ee qaran la'aanta ah iyo kuwa la midka ah ee kurdida oo kale dabaaldegga maalinta xurriyadda waa inuu noqdaa isla xisaabtan waa inuu noqdaa mid aan muraajaceynayno wixii nagu soo dhacay iyo waxaan u gaari weynay yidiilooyinkii iyo yigsigii ummadeed aan lahayn ma aha kaliya inuu fantasiyo iyo dabaaldeg iyo heese kaliya noqdo maxaa keenay in la gaari waayo yidiilooyinkii ummadda ay lahayd oo nafta maalka muruqa iyo maskaxda loo huray ummaduhu way kufaan qaranjab waa ku dhacaa colaad sokeeye iyo gaboodfal way ka dhex dhacaan bal eeg waxa ka dhacay dowlad dariskeena ethoobiya gaar ahaan gobolka tigreega milyan qof ku dhawaad ayaa dhimatay kumanaan kun oo qof oo haween ayaa la kufsaday hantidii ay lahayd gobolkaas oo dhan uu lahaa waa la burburiyey haddana marna ka maqlimaysid ayaga oo leh walaalaheen aan isku ehelka nahay ee eritreya ayaan nooga fiican waddanka ethoobiya marna ka maqlimaysid waxay u adkaysanayaan inay ethoobiya ay midnimadeeda ay ku mitidaan hadiis aan u qaadano in markii ay dhib dhacaba ama dhibaato aan isu geysano inaan ka quusano ama aan ka niyad jabno hamigii iyo dalida aan lahayn sax maaha waase inaan dul istaagnaa waxa naga qaldamay saraaxa u wada hadalnaa dood caafimaad qabta oo maangal ah aan ka yeelanaa wixii oo asluubaysan wixii naga halaabay halka ay ka qaldameen iyo sida aanu sixi karno waxaase ayaan dari ah markii ay dooda noqoto mid aqoon aan ku dhisnayn caqli aan iyo garaad iyo xikmad iyo midna aanan aysan wehelinin oo uu siyaasigu ku sheeko noqdo dadka fadhi ku diraka jooga caalimkiina oo ku sheeko noqdo kii caamada ahaa siyaasigiina oo noqdo mid dantiisa kaliya agta waana runtu sayasheena siyaasada dalkeena waxaa ragaadiya musuq eex qaraabakiil iyo ku takfil awoodeed iyo kala talisnimo waxaa nahay ummad daalan oo dadkeedii la isku diray muran la geliyey xusuus wadareedkeedii ummadnimo ee taariikhiga ahaa cadow la iskaga dhigay lagana indha saabay halista dul hagoogan lagana dhigay ummad higsigeedu ku ogyahay beelo iyo qabiilo damacooda waxaana loo quxiyay gunnimada waxaana la ka dilay hamigii aan ku raadinaynay karaamada iyo gobonimada
ugu halgameynay ina ilaashano dhaqankeena diinteena hideheena iyo midnimadeena umadnimo intaba maamulada dalka ka jiray iyo dawladdiiba waxay noqdeen kuwo la dareensado oo aanan dugsan sababtoo ah cadaaladda ayaa nabad keenta sinaanta ayaa xorriyadda dhalisa labadiina way maqan yihiin hoggaan kasta ee siyaasadeed heerka uu rabo ha noqdo ee iska dhiga tira cabashada shacabkiisa talada indheergeladkiisa iyo dhaliisha mucaaradkiisa waa kale talis waxna soo kordhimaayo waxaan hoggaanka dowladda federaalka ugu baaqayaa inay dhabta wajahaan oo ay dhalanteedka iska daayaan haddii ay garteen in halis qaran muddo hagoobinayso oo ay argagixisada midnimadii dalkii oo gacanta ka sii baxaysa dowlad nugeylka xuduudaha baylaha ah faragelinta shisheeye isbeddelka cimilada khatarta tiknolojiyada haddii golihii wasiirada ee dowladda federaalka u gartay halistan dul hagoobanaysa waxaan filaynay in khatarta iyo halistaas ay tilmaameen ay ku bixiyaan inay muujiyaan humility waxa la yidhahda tawaaduc ka tanaasulaan damaca shaqsiga ah iyo danaha kooxaysiga ku dhisan oo ay gartaan halista la wajahayo in looga bixi karo oo keliya midnimo wadajir isku duubni iyo isku tanaasul intaba wax yar ayaa ka harsan madaxweynadkii dowladdan oo sanad iyo xoogaa ah waxay haysataa weli dowladdu fursad ay ku sixi karto qaladaadkii ay sameysay ay ku baadigoobi karto midnimo lagu wajaho khatartana dul hagoganaysa oo ay si daahfurnaan leh daacadnimo leh dadka talada uga qaybgeliso fursaddaas weli way haysataa waxaan ugu baaqayaa baarlamaanka lixda bisha la furayo inuu waajibkiisa qaato ka saaran midnimada qaranka ka saaran difaaca xuduudaha dalkeena ka saaran la dagaalanka argagixisada ka saaran la xisaabtanka xukuumadda waxaad moodaa xukuumaddii inay lumisay awooddii dowladeed oo dhan heybaddii qarannimo inay lumisay inay noqotay xukuumad cid walba wuxuu rabo uu iska sameeyo meeshii raban uu ka dhaco maanta warkay sheegto beri mid ka duwan sheegaysa beri dambena aad ka maqlaysa hadal kale oo cusub taasna waxaa keenaya inuu baarlamaanka waajibkiisa gudanaynin isla xisaabtanka ahaa haddii aan kusii socono inaan dhagaha ka furaysano inaan shacabkeenno aan u tiro weyno oo aan dhagaysan weyno cabashadiisa iyo la dareen noqon weyno waxaa dhici karta inay naqaadaan duufaanaha ka socda dowladaha dariskeenna ah waxaan ugu baaqayaa walaalaha dadka shacabka walaalaha ay ku dagaalamaya waqooyiga mudug inay colaadda nabad ku bedelaan labada maamul ee puntland iyo galmudug waxaan ugu baaqayaa inay qayb ka qaataan sidii loo jooji lahaa colaaddaas waxaan kaloo bogaadinayaa dadaalka nabadeed ee ka socda walaalihii ku dagaalamay waqooyiga dhuusamareeb oo ay hadda u fadhiyaan gogasheeda taalo dhuusamareeb waxaan dadka soomaaliyeed dhammaan ugu baaqayaa inaysan niyad jebin yididiilada iyo maaragtay wanaagga iyo taariikhda wanaagsan ee soomaaliya way dambaysaa waxaase qasab inaan la xisaabtanno madaxdeenna iyo kuwa siyaasadda nagu hoggaamiya waa mahadsantihiin waxaan ii rajaynayaa xorriyada waarta guul iyo nabad wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu